بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عن او وناكسان داوضياشا قيمها ايو قدرين تينغا مودان ميل والبو اجوكتان. هالكاني ومرقاتي تي في كسو دوهادا برامشكا فلانقينتا حوكتا عالمكا او هذا هنو كلاني ديسو قد بنو. داوضياشا قيمها ايو قدرين تينغا مودان برامشكا انا قدو بدا اي نديرادا كساري دونو وحا كاميدا. عيدا مدا دولادا سودان او قدها اسو غلي دالكا إثيوبيا. dagaalka oo xoogaystay iyo faafayn dheeraad ah oo arintan ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu heenaa daawadayaal qorshaha dawladda Turkiga ay ku damacsan tahay in ay ku sameysato nuclear iyo sidoo kale kaalinta dawladda Pakistan ee arintan ay ka qaadanayso. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa iyo kuwa kale insha Allah marka la ku soo dhawaado barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo inta aanu barnaamijkeena u gudagalin waxaa idin xasuusinaynaa haddii aad nagu cusub tahay daawade fadlan channelka subscribe ino saar sidoo kale furogan baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya haddii aad saaxiibada hore inoo joogay kamid tahay waxaan ka codsanaynaa in aad baraha bulshada inoogu sii shargareyso barnaamijkan marka la ku soo dhawaada barnaamijkeena aynu gudagalnay wararka ka imaanaya furmaha hore ee dagaalka u dhaxeeya ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka waji cusub uu yeeshay iyadoo ciidanka Suudaan ay u suura gashay in ay dhaqaaqaan isla markaana markii ugu horeysay ay ka gudbaan xadka ay la wadaagaan Itoobiya waxaana ay cagta saareen gudaha dalka Itoobiya iyaga oo riixay dhammaan ciidamadii dagaalka kaga soo horjeeday sida ay wararku tilmaamayaan waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Suudaan ay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Gonder oo ku taal bartamaha gobolka Amhaarada waxaana halkaas ka soconaya dagaal culus oo u dhaxeynaya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya dagaalka ayaa si lama filaan ah isku bedelay kadib markii ciidamada Suudaan oo horre oo gadaal laga keenay kana tirsan kuwa gaarka ah ee Suudaan ay dagaalka waji cusub u yeeleen iyaga oo dhowr ay ka soo weeraray ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadkii taageersanaa waxaana taas ay keentay in la riixo ciidanka Itoobiya oo gudaha wadankooda la geeyo iyada oo dagaalkana hadda uu ka dhex soconayo gobolka Amhaarada sida ila wareedo muhiim ay sheegayaan una xaqiijinayaan warbaahinta caalamiga ah dagaalka oo saakay aad u xoogaystay ayaan la ogeyn ilaa hadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay waxaana la tilmaamayaa in uu jiro labada dhinac waxyeelo xoogan oo soo kala gaartay oo dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo sidoo kale hub fara badan oo la sheegayo in gacanta Suudaan uu soo galay waxaana goobta dagaalka ku gubtay gaadiid dagaal oo labada dhinacba ay kala lahaayeen ciidamada ayaa ku sii soconaya gudaha wadanka Itoobiya waxaana ay ku sii siqayaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amhaarada ciidanka Itoobiyana waxa ay muujinayaan isdifaacid iyo inay isku dayaan inay dib u soo celiyaan ciidamada Suudaan ee gudaha wadankooda soo galay hase ahaatee Itoobiya ayaa markan u muuqanaysa dagaalkan in looga gacan sareeyo waxaana ay isku dayaan iyaga iyo Eritrea markan in dagaalka jiha kale ay u weeciyaan oo ay soo celiyaan ciidanka Suudaan laakiin saansan arintaasi ah ma muuqanayso ciidamada Suudaaniska ayaa ku sii qulqulaya gobolka Amhaarada ee dalka Itoobiya waxaana ay isku sii qaybinayaan aaga kale oo ay doonayaan in dagaalkan ay ku qabsadaan si markaasi wadahadalka dagaalka uu u noqdo hadhow in Suudaan ay ka soo baxdo wadanka Itoobiya bedelkii looga wada hadli lahaa arinta dhulka beeraleyda ah ee dalka Suudaan ku yaala Suudaan ayaa u muuqanaysa fikradaha cusub ee ay adeegsanayso mid ka soo qaadanaysa saraakiil iyo qubaro la sheegay inay ka socdaan dawladda Masar oo ku sugan magaalada Khartoum ee caasimadda wadanka Suudaan gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga ku leeyihiin magaaladaasi iyo halka looga aramiyaba waxaana la sheegayaa qubaradaasi inay dejinayaan qadida dagaal oo la mid ah midkii Turkiga uu u dejiyay ciidamadii Azerbaijan ee la dagaalamay Armenia saraakiishan ayaa waxa ay daqiiqad ula socdaan xaaladaha ka taagan xadka iyo sidoo kale dagaalada u dhaxeeya Itoobiya iyo Suudaan iyaga oo sidoo kalana amar walba oo ay soo bixiyaan lagu galayo dagaalkooda iyo sidoo kale qadidad walba oo ay soo dejiyaan waxaana la ogeyn Itoobiya bal waxa ay ka bedeli doonto xaaladeeda iyo nidaamka hadda ay ku dagaalamayso maadaama la sheegayo in Itoobiya dagaaladan aad looga gacan sareeyo oo dhankooda mar walba lagu sii socdo qasaaraha ugu badan iyagu uu soo gaaro Itoobiya culaysyada ugu badan waxa ay ka haystaan gobolka Tigreega oo hal dagaal kaliya kuma jirto dagaalo fara badan ayaa ku furan oo aagag dhowr ah kaga furan gobolka Tigreega ayaa dagaalkii ugu xoogana uu ka haystaa hub badan halkaas ayaa looga qabsaday loogana gubay
ciidan badan iyo saraakiil halkaas ayaa looga dilay. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxa ay mar walba gurmad ka heli jireen ciidamada dowlad goboleedyada, hase ahaatee dowlad goboleed walba ciidankiisa markan isaga ayaanu ka badneyn, oo waxaa laga baqanayaa in ee qoomiyada lagu dagaalamo oo waddanka Itoobiya ah. Qoomiyad walba iyo dowlad goboleed walba oo Itoobiya ka tirsanna waxaa la sheegay in ciidankeeda hadda iyadu aanu ka badneyn oo ay haysato oo isku difaacayso oo ay kaga hortagayso qoomiyadaha kale duulaanada kaga yimaada. Ciidankii federaalkana tabarta ayaa hadda u deerinaysa oo dagaalka waxa ay yihiin kuwo markaasi looga gacan sareeyo dhan walbaba. Haddaba daawade dagaaladan iyo arrimaha ku soo kordhay sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtidaada uga dhiiban kartaa. Inaguna waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba ku soo kordha xiisadahan iyo dagaaladan inaan saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad walbaba idinkugu soo gudbin doonno insha allah. Weli barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana aynu eegno wararka ku saabsan dowladda Turkiga oo samaysanaysa nuclear isla markaana ballaarinaysa awooddeeda ciidan, kana dhigaysa mid aan horey looga baran si ay uga soo dhex muuqato gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Arintan waxaa kaalin weyn ka qaadan doona dowladda Pakistan oo iyadu ka caawin doonta dowladda Turkiga hanashada ee hubka nuclearka. Haddaba warbixin arintan ku saabsan waxaa eegaya saaxiibkay ee Marcad. Waxaa la isweydiinayaa macluumaad ku saabsan ma Turkiga ayaa qorsheynaya in uu si qarsoodi ah u sameysto hubka nuclearka isaga oo caawinaad ka helaya dowladda Pakistan. Dowladda Turkiga ayaa ujeedadeedu ugu weyn iminka waxay tahay inay horumariso hubka nuclearka, gaar ahaana barnaamijkaas oo la sheegay inay ka caawinayso dowladda Pakistan sida xogaha iyo macluumaadka lagu helayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo dhawaansha ayaa u dhexeeyay labada dowladood. Turkiga ayaa wuxuu saxiixay heshiiska ogolaanaya ka hortagida bacriminta hubka nuclearka sanadkii 1980-kii, sidoo kale waxa uu saxiixay heshiiska ogolaanaya in mamnuuc ay tahay tijaabada hubkaasi oo la saxiixay sanadkii 1993-dii. Heshiisyadan ayaa waxaa saxiixay sida la sheegay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ee xilligaasi hoggaaminaysay. Inkastoo sidaasi ay jiraan, haddana waddada cusub ee madaxweynaha dowladda Turkiga uu jeexay ayaa waxay tahay in waddankiisa uu ka dhiga mid taariikhda u gala awoodda waddamada bariga dhexe inuu hoggaan u qabto. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Ankarana waxa ay dalbanaysaa in ay xushmad ay ka hesho waddamada gobolka, iyada oo doonaysa inay dhisato saldhigyadeeda iyo murqaheeda dhanka militariga ah. Madaxweyne Erdogan horumar weyn ayuu gaarsiiyey gudaha dalkaasi Turkiga muddadii xilka uu hayay. Waxaa heshiiskii kama dambeysta ahay uu ku soo iibsaday hanaanka difaaca ee S-400 loo yaqaano Ruushka uu kaga soo iibsaday sanadkii 2017-kii la sheegay inuu noqday horumarkii ugu horeeyay ee horeel uu u qaaday tallaabo. Madaxweynaha dowladda Turkiga, maadaama uu ka weecday dowladda gaashaanbuurta NATO ee ka wada tirsan yihiin ee Mareykanka oo muddaba ka cagajiidaysa in hanaankaasi ay ka iibiso, hadda dowladda Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan la sheegay inuu doonayo inuu waddo cusub oo u jeexo, taas oo ah in uu noqdo hoggaanka waddamada Islaamka ah isaga oo doonaya in uu aqoonsi uu u helo awooddiisa isla markaana waddamada bariga dhexe uu ka soo muuqdo. Dowladda Pakistan ayaa iminka lagu waramaya in dowladda Turkiga ay ka taageereyso qorshahani ku aadan in Turkiga uu sameeyo hubka nuclearka, sida xogta iyo macluumaadka lagu baahiyay wargeyska IP Times oo macluumaadkani ka soo xiganaya ila dhanka sirdoonka oo labada dowladood ka tirsan. Waxaa kaloo macluumaadka ay sheegayaan in xubno sarsare oo ka tirsan militariga labada dowladood ee Pakistan iyo Turkiga in kulan ay yeesheen, kaas oo lagu kala saxiixday baa la yiri jihooyinka iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Waxaa kaloo lagu waramayaa in iminka ay socdaan kulamo hoose oo u dhexeeya mas-uuliyiinta labada madaxtooye iyo dhanka sirdoonka ah. Dowladda Turkiga ayaa waxay doonaysaa in ay awooddeeda dhanka gobolka ay dib ay u soo celiso, isla markaana ay ka mid noqoto waddamada ugu awoodda badan bariga dhexe marka la eego. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.